السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقيمة هذا كسر دواد برنامج كأنه ورجسي ربوع عن سن عوانا ذا إسمان يعني إيه صدق على ورارك يودن بيسبورتس كا برنامج كأنه حن كسر قانون دنا سيد عادي هلا نسك جرا إجدا إسمان يعني صدق على تكامل من دم عن كوحي رب عيارة نتيجة إنك إلا كل من إيه صدق على تعرما ترانسفير كهدي إجرا وحب لدى مركز صدع بل سمرك كواد أنكو بلا نبي بي سيد بيش كيد جارك عوانا ذا خريص أيضا دم عن مانت إيه تمارن سنين إيه مال ما سنين تمارن تكلوا كدوان تي ودم عن وامال شقة وتر رجل بيتك أم واكن ديجا جرا إجدا dana waxa soo qoran warbixin kala duwan oo hiil aan iska markaas soo dhacayo si gaar ah u eegi doona idinkana fikirkeena ka dhiibta hadii aan fiirino qodobka koowaad jira ayada BBC ay soo aroorisay waxaan u jeedaa qodobka ugu horeeya haatan u jeeda waxa ay kooxda Spurs maanta waxay soo gabagabeynaysaa soo qaadashada weeraryahanka Dutch ee weerarka ka ciyaara kooxda PSV Eindhoven Steven Bergwijn laba ilaa tanjada sida mirror ay soo daabacayso dhanka kale kooxda Barcelona 67 milyan oo bono dalab waxay ka gudbinaa Weston Banyadar ciyaaryahanka Faransiiska ee AS Monaco ciyaara hore safili u joogi jiray laacibkan wuxuu buuxin doonaa booska Luis Suarez asagana waa 29 jir sida food mercato ay qoreyso in aan kala kooxda Spurs waxay wada hadal rasmi la furan dhigooda AC Milan waxayna ka doonayaan Christophe Piatek oo dabcan 48 jir ama inay kaga qaataan laakiin Sky Italia iyo Star Daily Mail waxay leeyeen kooxda Chelsea ku heysato Chelsea waxay diyaarinayaan dalab 27 milyan oo pound si uu bedel ugu noqdo Oliver Giroud oo asagana maanta Inter Milan ku biiray in aan kala kooxda Arsenal maanta waxay jawaab ka sugi doontaa dhigeeda Real Madrid ee James Rodriguez kadib markii ay kooxdan Real Madrid u direen fariin ku aadan 28 jirkan Colombianka mushaaradkiis inay bixin karaan ciyaarahaankan ayaa dabcan jawaab laga sugay hadii uu Arsenal aadayo hadii uu James Arsenal iska diidan wuxuu ku biiri doonaa kooxda Everton asagoo macallinkiisii hore dabcan Carlo Ancelotti la midoobi doono sida shabakada AS Daily Mail ay soo daabaceen in aan kala kooxda Leeds United oo Championship ka ciyaarta heerka labaad horyaalka Ingiriiska waxay shaaca ka qaadeen maanta inay gacanta ku soo dhigeen weeraryahanka Faransiiska ee lagu magacaabo Jean Kevin Agustin oo 28 jir ah waxayna amaah kaga soo qaateen kooxda RB Leipzig inkastoo haatan dabcan AS Monaco amaah kula joogay laakiin milkiyadda Leipzig ayaa iskale sida Star ay soo daabacday in aan kala sheekooyin kale xiisaha badan BBC soo daabacayso kamida kooxda Everton waxay qarka u saarantay inay ku dhawaaqdo gacanta inay ku soo dhigeen Euro waaga Inter Milan qadka dhex kaga dheela Matias Fiorentino oo 17 milyan oo pound ay ku qaadanayaan sida Gazzetta dello Sport ay qortay maanta ayaa dabcan shiiskaas Everton ku dhawaaqi doonaan sidoo kale kooxda Manchester United waxay diideen inay hoos u dhigaan lacagaha ay ku doonayaan Chris Smalling naadigan waxay shaaca ka qaadeen 25 milyan oo pound kaliya inay ku fasax karaan Smalling oo haatan amaah kula jooga kooxda kubadda cagta AS Roma 19 jirkaan kuma soo laaban doona United sida dhan ay daabacayso sidoo kale ciyaaryahanka AC Milan qadka dhex kaga dheela Suso oo 26 jir waxaa lagu wadaa kooxda Sevilla inuu ku biiro kadib markii labadan kooxood heshiiyeen waxayna ku heshiiyeen 20 milyan oo euro inuu ku aadan casbeen 5 milyan gadaal ka bixin doona Sevilla sida kaalshay markaata ay soo qoriso sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Manchester United waxay kalsooni fiican ku qabtaa ama rajo wanaagsan ay ka leedahay ciyaaryahanka Jarmalka Emre Can oo 26 jir ah iyo Juventus inay ka soo qaataan inta aysan bishan Janaayo dhamaan sida Express soo daabacayso kala sheekooyinkan u jeeda waxaa kamid ah kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay gacanta inay ku soo dhigto wiilka 26 jirka Ingiriiska oo ciyaara Sunderland ee lagu magacaabo Logan Paul waxaan u bandhigayna shii shan sano si wiilkan gacanta uu soo dhigo mustaqbalka wanaagsan leh sidoo kale kooxda Arsenal ayaa doonaysa dhasan ayaa soo qoreysa daawadayaasha qiimaha badan jaraa'idada Ingiriiska hadii aan fiirino coverka waxaa inta badan looga hadlayaa tartankii FA Cup-ka shalay la ciyaaray ayadoo kooxda Shrewsbury ay ku sameeyso laabasho la yaab leh kooxda Liverpool kulankii 2-2 ku soo ilaaday oo kooxda Shrewsbury oo League 1 ameerka saddexaad ay ka soo kabteen dabcan Liverpool laba gool ibaray ku yeelatay ciyaartan waxay sababtay in labadan kooxood haatan isku celin doon Ripley oo dabcan 5 Febraayo ama 4 Febraayo Anfield lagu ciyaari doono laakiin tababaraha kooxda Liverpool Klopp wuxuu yiraahday kooxda koowaad waan kala dirayaa oo dabcan kooxda labaad ciyaar doonta kulankan maadaama laga bilaabo 1 Febraayo ama 2 Febraayo wixii ka dambeeyay ilaa 16 Febraayo waxaa la gali doonaa nasiino laba toddobaad waxaa la siiyay kooxaha Premier League inay ka nastaan ciyaaraha mashquulka badan Klopp wuxuu leeyahay marka ciyaartoydu waaweyn ama ciyaartoydu koowaad ee kooxda way nasan doonaan FA Cup-ku waxaan u hayaa xushmad laakiin wuxuu leeyahay mashquul kale ciyaartoydu ma gelinayo ee Janiskan waxaan siin doonaa wiil ciyaartoydu kale xitaa Klopp wuxuu ka dhawaajiyay asiga inuu sankeedka soo fariisan doonin ee tababaraha 23 jirada kooxda Liverpool ayaa dabcan leelin doona sidoo kale ciwaanada jaraa'idada waxaa qayb ka ah kooxda Man United oo 6 gool ku xaqday naadiga Tottenham Rovers oo League 1 ka ciyaarta kooxda Ole Gunnar Solskjaer ayaa ka degay ayadoo dabcan Harry Maguire Diego Dalot loo diiwaan galiyay goolashooda ugu horeeya si lama Phil Jones asigana 6 sano kadib ayaa gool loo diiwaan galiyay halka ciyaarahan Jesse Lingard asigana gool dhalshay waliba waxay u tahay Lingard leh 4-2 kulan ugu dambeeyay inuu ciyaarahankan laba gool kaliya dhalshay si lama Anthony Martial ciyaarahanka tayada wanaagsan Mason Greenwood shabaq ayay gaareen sidoo kale sheekooyinka ciwaanada waxaa qayb ka ah dabcan jaraa'idada soo qaadanaya coverka in Man City oo koobka FA Cup ka difaacanaysa 4 gool ay ku xaqeen kooxda Fulham ciyaar dabcan
كل أقوم عجاب ده جيسوس لما جرب شبك الجاري سلم اللي كان جندو كان برناردو سيلفا يقول لليان ستين واحد نقطة واحد وهو رئيس العراق كان شنتر يورو بوقع عن سنديش التاسي وضع عن بقول جول كتل لابت لما ترت ماذا كل الدول صدنا يتضبط كرة يعني دفع عن قصة ما النظام كان مريكور كان كوحد جارديولا صدق على جرائد إنجليز كحقيب لقسي نقول كذا نيرد جابريال مرتينيل أولي عاو أرسنال وحقوقه قام من دون ترت إنك إف كاب كولن كدفع عن وريج أفراد اللعيار دون كوحد بارموت سفر يهين كولن كسوق لدون كوي توان كهبي نمو جرائد إنجليز كحيل مرتينيل أو كوب كمحل عن لوج جارن أستجم مسؤولي دك كوحد قادم دون سوق كجعل أصوب حتانك وريج السنة إف كاب داود ياش قيمها بدن بالمر كانت تجنا إيطاليا السير هذا وان أجن وحي إيطالياني كدا عي كوحد يوفنتوس إدوال جبدي نابولي كبدس إنتر ميلان تاكا لورديجي لاسي تاكا لورديجي شيكوين حسب بدن إيطالياني كجهنا جنيري جتوس وحول إسبيرت كي كان كل يولي كوحد يوفنتوس عد كلام يعلن كريم مهني بيرتيد أن صار عن تولي عن عرت أنا عن أنتي وحيد للسولي عن يوف إن علنا كريستيانو رونالدو وحول أسجن وصو كبدن دونا جرا إجدا ما أنت حسب بدن الليه مركو حال الليه مرود الدقضة ودم بنتي ولا لقدي وأنا جول دردي لبعض حلي عرت كان كل عيسو بالمر كان توس وفيرنا بيبرز كهيل لانس كان كل يدب عن شيكوين كحساب بدن السوق هذاين هدي أنا كم بلون الجسيا دل إسبورتيف مركو كواد وحيب كهال ليمبو وإللي هين نابولي لو مرد وان كرموشي ساري سولا بشديس وقصة لعبت مجازر نابلس وحكر دحل جول درة لبي هلا لو جبدي سبيتر سرنسكي يدب عن لورنس إنسيجلا عيارتن قاميان هاتن وحلي إنتر بربرع إلقلين كواد وكبد عكت كالي رشلان يجاب كقاعدين لكن هدا وحيك دك أنت فرق يهو جانس دحل بعوت كلي إن كجاه سكواد وكبد عكت يوفنتوس كريستيانو رونالدو جول كولي حلق لما شد وكفل نواي مروي دقدن وحلي وحي أبهاي لسنا إن عشر إن كبرتان كولن كان ما دام كواد وكبد عكت نابولي إلقي عيارت كبد أدق أو رجنمية حماسات كلهن إن عكلا دان سوق قادنا أنتوني كونتي قادب كسوقاتين كوريلا دار إسبورتيف وحليهن كونتي وحبر بردعك وعلي راجن يونغران عياريان كي أسكر عدي أو كوحد كالي ريجوغي لكن وحليهن فرحادة كونتي مانتو حيان قندون تا إنو سود ويندون كريستان إريكسون أو إدب عن لباتين مليون أو يوراك كسوقاتين كوحد إسباريس إن عكلا وحي قادب كسوقاتين دمعان شاكد حساب بدن درب ماش كي دحمر اللاسي الرام أو هل يها اللو كلا بحو حليهن كوحد الرام نسكو حا أسو رقا شي إن يسو إلا يان كوي تبان كل نسكو حكت إبدنين نادي بيان كتلستيكو سيمون إنساقو حلي بربرد عن قولي أوليك متام markii loo fiiriyo koox rival oo daris dabcan la ciyaarnay sidoo kale dibac aan ka helnay waxay ka dhigantay laasi dibac dhahatan helen hoggaanka shan dibacood in looga hayo hadii ay guuleystaan ciyaarta u dhimanay waxay ka dhignaan doonta hoggaanka sare ee aaniga laba dibacood kaliya in looga hayn doono sidoo kale jaraa'idii talyaaniga waxa qayb ka ah legendiga looga haray kubadda koleg ama basketballka Kobe Bryant oo geeriyooda asigoo 42 jir ah ana gaarid sababta dabcan helicopter la dhacday asiga iyo gabadhiisa isla geeriyoodeen Kobe Bryant ayaa talyaaniga soo qaadan ilaa legendi weyn ayaa dabcan ka baxay leeyin sportiska qaybiisa kala duwan tuta sportiva markii aan filino ayagana waxay leeyin dabcan ciwaanka waxay siinayaan adios adios ama nabadgelyo leeyin Kobe Bryant maadaama uu geeriyooday ninkan NBA ga looga haray Mareykanka kadib markii diyaarad ee la dhacday waliba Tuta Sportive waxa ninkan waxa lagu xasan doonaa shan jeer uu ku guuleystay NBA title-ka Montreal-ka NBA ga sidoo kale laba jeer uu la qaaday bilada dahabka Olympic-ka adduunka ee gold ee kubadda koleg uu la qaaday dabcan xulka Mareykanka uu la qaaday sidoo kale 20 sano ah professional NBA u ahaanay 18 sano kamid uu ka soo muuqday All-Stars-ka mahdiga uu wanaagsan NBA uu ka soo muuqday Kobe Bryant markii waa ku daayay diyaarada dabcan la qalimatay diyaarada helicopter asiga gaar uu leeyahay asiga gabadhiisana waa isla geeriyoodeen sidoo kale Tuta Sportive waxay leeyihiin Marushi Sarri kooxdiisa waa laga badiyay Cristiano Ronaldo dabcan shabaq ugu gaaray laakiin kuma filnayn maadaama Napoli kubad adag la ciyaareen ugu dambeyntiina Sarri waa laga badiyay Sarri wuxuu leeyahay dabcan waxay ii tahay 10 ayaan ka baran doonaa guuldarada ugu dhacday sidoo kale wuxuu leeyahay macallinkan in lagu ori waxba weyn uma arko ee waan soo kaban doonaa halka kooxda Napoli sharaf weyn u tahay guusha ay gaareen sidoo kale wuxuu leeyahay Inter Barbardhic ay galeen maanta culays waxay isaga dajin doonaa in soo qaadan doona Christian Eriksen kooxda imaanay hoggaanka dabcan ayagoo saddex dibcood looga hay Eriksen imaanay waxay ka dhigantay leen wax weyn inay qaban karaan sidoo kale wuxuu leeyahay Lazio taa loo dhigay ugu dambeyntii kooxda Roma celiyan ciyaar dabcan Eden Jacko iyo Francesco Acerbi isku jawaabeen daawadayaasha qiimaha badan bal markaan tagna gudaha Spain ee ciwaanada ka jira kooxda Real Madrid farxad umar in maadaama hoggaanka ay la wareegeen saddex dibcood oo nadiif waxay ka qabteen kooxda Barcelona sidaan wuxuu leeyahay yes we can waa farxi karnaa maadaama Barcelona taakadii loo dhigay ka faa'iideysteen kooxda maadaama Barcelona waliba gool darra ku dhacay taakama ahna oo Barcelona sabdigi waxa laba gool ibar kaga badisay Valencia halka Real Madrid kooxda Valladolid ay safar hal gool ibar kaga soo badiyeen maxaa ka wanaagsan naajah duq badbaadiyo waxa la sugaa Karim Benzema gool hadalsho ciyaarahan kale meelaha ka keeno laakiin adiga hadii ay ka go'antay commitment ay ka tahay goolna gaartid ciyaartoyada dabcan ay ka go'antay ayaga inay ku caawiyaan macna sidaan taas u hela sababto ee Najo qofna ma filayn kooxda goolno siin kara hadana Najo goolka u dhalshay ayaa Madrid ku badiyaan ciyaarta 12 daqiiqo ka harsaneed bal markaan aan fiirino marka coveriska ciwaanada ay leeyihiin majalada Marca waxay leeyahay Madrid waa hoggaamiyasha la liga Spain ayaga laga rabaa leeyahay Janiska hadda horyaal inay ka faa'iideystaan sidoo kale Marca waxay qodob ka soo qaateen kooxda Valencia oo diidan ciyaarahan kale dabcan Rodrigo inay ka iibiyaan Barcelona Barcelona waxa leeyahay dabcan lacag baxsaday ama ciyaareen kuma fasaxayno sheekadan waxay noqotay waji kale yeelatay dhinaca kale waxaa la sheegay dabcan Inaka Williams maalin dhaweed kulan u ciyaaray horyaalka Spain dabcan lagu sameeyay cunsuriyadda inay meesha ugu xumeed gaarto xitaa ra'iisul wasaaraha Spain uu ka hadlay dhaleeceyn xoogan soo jeedi wuxuu leeyahay horyaalka Spain cunsuriyad isma qaadato waa in wax laga qabtaa bal markaan aan fiirnay Mundo Deportivo waxay leeyahay ayagana weeraryahankii hore ee Sevilla Wesen Banyadar ayay Barcelona markaan u wacdeen sida ay gacanta ugu soo
dhigi lahayn mundo deportivo xilay maamulka barcelona ma xasiloona ay leeyihiin maalin badal aan weerarihan ay aadayaan laakiin wixii leen aan sugnay maalmaha suuq ka harsan waa qasab kooxda kiki city aan hoggaamiyo in weerar loo keeno sidoo kale hadaan fiirno majalada sagana wixii leeyihiin usman dembele wuxuu dib ugu salaabtay barka kooxda barcelona waa culays ka dagay macna kiki city aan ciyaariyankan franciscana kooxda uu caawin kara maadaama uu kamid noqon karo saddex leeyda dhanka weerarka sidoo kale majalada s wuxii leeyihiin suusa wuxuu ku beeriyaa sevilla kadib markii kooxdiisa ciyaariyankan isbaanishka ay soo fasaxeen in cala sheekooyinka kale dabcan jaraa'idada isbeen qoreen waxaa ka mid ah gareth bale waxaa ciyaariyankan lagu wadaa asigana kooxda madrid inuu wajisay in la fasaxo maalmaha suuqa ka dhiman waxayna u badantahay inuu ku biiri doono kooxda sbaris oo dabcan ku qaadan doonta le qiimo jaban ku dhawaad 20 million oo bon ay ku qaadan doonaan sida shabakada sport ay qoreyso weliba real madrid waxay rabaan ciyaariyankan inay isdhaafsiyaan maadaama dabcan mushaar waali uu ka qaato wadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena xiisaha badan intaasaan kusoo celinayna kusoo qaadan dabcan wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale tageerada ay ku timid legendiga weyn basketballka looga haray kobe bryant iyo sidoo kale ciwaanada kale kooxaha yurub guulaha ee gaaray natiijooyin ka soo baxeen arrimaha kale fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga subscribe saar like share iyo commentka u marno asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.